La sundu way wanaag yahay. Hey. Waxaad sameeyaysaa adiro? Haa. Saddexdi shirkadood. Horta Soomaad gudbiyo ma qodo? Haa, saddex shirkadood iyo gudbiyo. Haye. Sharaa kroo ku barwaa koonba. Waa koon. Waxaa laga yaabaa. Haa. Dibka shirkadu. Haa. Inay imka ayuu la soo noqonayo iyo baadana ay soo raaf. Jamee waa wada hadal, waa soo socda saddexdi furmo soo socda. Way noo imanay, ilmkay noo imanay. Ah, ana hadal. Wada chorna kana akhi. Akhiile bebu qara. Rumbu qara run. Wax walow ku rumbu ku cadeeyay jornaal. Ii kaadi kana fiil. Ha. Shirkadda Belgium oo ka dhisi doonta dalka Soomaaliya guriga ugu dheer. Hayaay. Taas oo ay tartamaysay doonta shirkadda ugu waaweyn. Hayaay. Taas waa baariga oo ka qayb galaya xilligu waa goorba buu. Waa bixii. Al. Saad oo misay. Hayaay. Taas ayaa ka qayb galaya. Bareega. Wax kasta walba jornaalka laga helaa. مع شقد جورنال كيف قهر ادم يد ورا تمك معك وريا السلام عليكم كيف امورك خير سمو علي الهي مهدي حافظ سمو حي وعاد شركه بلشمتني كدسي سي غورغو دهر سومالا ميدغي بلشمتاي وحا غرم ما ينفع بوس لا دي سمحك ولا وحا كور ايه انا بدو يركم ريما جورنال ريسيبسي ايه وانا خي ايه بلشم باك دسي دولت غورغو وين بوي ايه مقر ايه او شركه ان bil chaba ba khadisi guriga weyn guriga weyn ergayna way soo diray guriga ugu weyn ha haye kowridi haye jeewax kuuri in tarta ka meel ku qayb galayna hayaay guriga ugu weyn baa la dhisay ha oo bil chaba dhisay ha shirkadeena noo ka shaqeynaya waa ka shaqeynaya arada ma shaqo shaqatay noo waa shaqatay waa shaqatay bed journal kimsi war ma ifsana war ma aniga walba ifsaniyo war waa baa shaqada isigaad keenaysa war waa sidaaba mar haduu faa'iido soo kordhiyo ha mar war yeeti journal ka waxa ku qoran waa la isticmaalaa journal warata ugu waran ha waxaan xusuustay hay'ad dilir shirkad oo waa saddex ha meesha ay deeyeen meesha tagay guriga dhisaya tartamay saaxiibka waxaan xusuustay sidii shirkadda weyn la saaxiibka ay mid garanay wariyaa waxaan aanu raadsinay madiga baan guri kibaan xusuustay shirkadda kale waxaan guri kabad baa waxaan soo man raaci saaxiibka batayse bal badan inuu kaliya tagna ha hadaba anigu weyn saaxiibki ka tagi maayay saaxiibki weyn u soo sheegayaa baan ku hoosta iska doosh waxaan ku anigu weeg adiga waa ku jecelay anigu gaadan ku waxba soo sheegay kaba hadaba walaalayn inuu kaliya soo qaaday anigu saaxiibkii ka tagnay waan u tagay imkan soo sheegay baan kula ma raacsanayo waro laga taxab ku raacay waya hadaba soo sheeg iska socoy waya kaliya baan soo qaaday hadaba anigu wanaag soo sheegay adigu iska socoba miyo walaa uciil lagu tabca uciil lagu tabca wallahi waa noocan oo kale bal geedkaad rumaan baan leen boqol xanuun buu dawakay alla dadku garan maaya boqol xanuun buu xitaa dhiigarku dawakay wariya ya وريا صاحب وري ور صاحب صاحبي ور ما بعاني قرايس محل ماشي خوف باي والله جيت كانت دك هتاي غري يعني دوده كو جيرتي اه ور جيت كني ور لا مسكن لها هذا ما جيت كني وحنا نغدا يو ور فرحه لما نغوس لما انت ور ها ها بر الخير في لها كو دي ام فو ور ما هي شركه باتي هي هو بيلتن هي وحي تري غريغه اوو دهر بن سوماليلان كدسيا غريغه اوو دهر ها saddex baa la dooriyay shirkadoodo shirkada wax dhisa hey hada ma garatay hey dabadeena saa ugaad baan kuugu yimid hey deyna mari warba shirkad bil jana baati shirkad bil jana tii oo Soomaaliland bay guriga ugu dheer ka dhisay saaban kuugu oo cid ay qadaraaska si lahayd bay rabtaa ayay rabtaa ha oo marka adiga adiguna midhaan yar iska guraysaa warba ma haystay waxaanay joogtaa imika shirkadii bil jamto ee qadaraaska bixinaysay oo dheer ma dib fadhida way hadaba kiiba inaga horeeya ma kii kii kale shirkad la haysan oo saaxiib lahayd hay shirkadii kii olol shirkadii olol waan hadda ma garatay marka ninkaasi bay kiibaan iga horeeyay saddex baan la doonayaa marka waan meeshii si degdeg ah u tagno waan ku xasuustay da saaxiib waan ku jecelay sala socona mari deeyay oo shirkii uu socdaaba waan ku socdaa xaflad iyo aniga dhamaan waa u dhalay waan ka garan maayo wax jeelisa ka saaxiib garan maayo tartan baynu galeenaa daani maasha Allah iska siin maayo oo dadka iska siisiye maahay xisaab bay doonaysaa iyo cid waxan ka soo baxda tabaan marka wax weey ee nasiib keenna hadaba waxa la aaminsanahay inaan nagu haa inaan kuma guuleysanay waa hadaba aan ku warano ama guuleysa ama guuleysano xaflad baa hudheel ramadeena marinayo hiwaayeena wadi ina wadi gaad isaga fadhida midhaan iska guraneysaa walaal hay meegeed kanna waa arna taxay geel leeyin wadi tacba meesha bixin shirkada isto mid guranaya ma arag wadi la hawaa la taaliyo taani kay
وارين لي أروين وير هاي يبني يو بابا كير عاتسني وارو لا يا بني يقولوا ده تلفون غير فكرة من بقى لو يملي يعني سلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله إلهي مهدي خير خير ممكن هرتو دي بعد ها واريا سلام عليكم السلام شلون ها الحمد لله لا ها وكم كلامه شركة دي كل يعني هو يكن كل يعني هذا شديد من الفضة كسو ها يا ها بالفضة لكن ده شورنال كان هو البشر علي ورت مرة جوا رئيسة أنا أبغى مريكان من خصوصي سامات اللي أنا خصوصي نو اللي بوا ده خصوصي أما هو حاوي قانو أيو صوبن دقيا أتنا ده معني ده واحد هاي نكيد ده إن قدراسك نو دي باي ما فهمت أنا قريت شنير هذي بام وكاد مرة عين قات هاي نو اللي بوا رقدي وشته هو حاولي ما دو أيو ما دو قيمني سا سو ما سيفيك أكتر دي بوا أروح هاي هو ما سو ها ودو علي نو ولا ما وحيو قصبه قلتوا له كلنسي والله كلنسي ها سو قرن ميس ها حويا انا انو دلك دو ودح اي مره هوره ورنتا ودو دير هو كمقنا وعين كوي ان ضمد ايو هلك مريان ولا سودا هي انو وحنو شقيا كمبني بلجنا بلجن ها ما مقلجري ما مقلجري ها ها برك الكلام الكلام مشروع فوضنا ها ابي با هوغي واش خنشري ها هاي قولي با مره الكلام فديسينا هي guriga waa guriga la idin ku yeeray maantay CV isugu inaan ku jiso laptop iyo laptop waan ku hayna laptop marka awlan waxaan doonayna hay wixii dowa shirkad qurbi ah hay soo garan weys ha een wixii hadan tiray laga sii qaadin oo imtixaan laga sii qaadin oo la sii nadaamin dabcan iyo dabcan hadhowto waan square na kidmiya usii galo usii yar qaadno ayay oo usii agno bal shirkada kuwa ugu tayada wanaagsan iyo nidaamka tabaa ayaan anigu u socday way si wanaagsan wali shirkadu waa hadii la ka dhigo tudhiiba ay nin karo deed la shaqeeyo baan isalayo tudhiiba la soo sheegayo ay darasada anaga leftiisay shoo yar roo wax ka qaato ayaan anaga leftiisay ka qaadanay ay ay ha magaranaysa ha aad bar suuqana marka ninkana suureysatay baan u maleeyay ay suureysan ma aadiga roo roo sambalka gurigeena ha waa haysa ay dibal qiima bin usleegi inay yaa ugu jeer shirkadu inta ku qiimeyn kartaa ama ugu kacaayo sidee daa waxay waxa weeyaa daba ay bin usleegi nimo leeyahay waxa ugu dhismayaan si fiigisa dibto iyo qaabka uu u dhisay marka uu qaabka naqsada soo dhajiyo qiimaha uu ku qandaraasay ee uu gurigaas kaga dhamaanayaan qoraalkiisu uu ku keesanayo ayuu ku keesaa asbuu xil iska weydiinay anigu tayda qoraal baan ku sitaa maxaa uu qiimaha ni wali horto wixii si fiigi sida weyn qiimeyntii iyo wixii ku caayay u sitaa oo rag deey jiray raab aan noqday guriyo badan dhisay aniga horta taydi waa taa iyadoo wali habaysan war naga hubsada jawaab la hubaa qaar horan qaar horan ka garan qadhay waa la naga hubsada aan ku waran aniga waa taabta taydi khadar dibi xisan tuceelkan iyo waxa uu dhiibo ha khadaro adigu shirkadaadu waa taa soo maaha ha waa yahay shaqalaha ugu waa هل يمكنك ان تكون هناك من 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 يمكنك ان ت
shaqaalaha ay shaqeeyeen rasmiga ah waa 100 qof ku rasmiga ah haye hada ma garatay wixii kale hadba loo baahdana deewan ku darsanah hada Soomaad kara laakiin guriyahan shirkadeedu dhistaa shirkadeedu toosan ba laydhaa haye hada ma garatay guriyaha ay dhistaa guriyatayeysan oo laysla yaqaan oo laysla arkay oo la guul le weeyaan oo garantii wulbe hadda ma fahantay inaad waa sidaan ku sheegay weeyaan waan ka baxayaan wax badan afka iska meelayn urani haye waa tii ay muujiyay ku qaadanayaan dabcan ha waxa weeyaan ciiso wad ugu wax sameysaa ha boqolkan boqolkii shirkadda oo markii hore aad ku bilowday ee jidhi ugu horeeyay aad isma ku bilowday boqolkan qof ee shaqeynaya imika may war waxan ka soo bilaabay 20 shirkad bariga yaray marka hadba sidii loo kordhinayay ayaa dad magaraysaa noqotay imika 100 bay aniga sugaad halka ka boobi wax yeelaysaa shirkadda adiga waxa weeyaan waa boqol boqol rasmi ah waxa ka warata guriga sambalkiis waa soo gudbo laptopkaad ku haystaa laptopkan ku haystaa seenka loo sameeyay wixii sida iyo nidaamkiisa nidaamkiisa waye waxaan sameeynaa qiimaha inuu gudbeeyay waan gartay waxaad iga warantay maxaad igu tiri guriga aad hayso laptop ku haysto sambalkiis marka wuxuu iska qaabixinayaa qiimaha qiimahan gurigaas wuxuu ku kacayaa markaan shirkadeed iyo shaqaalahay iyo xisaabahay iyo amuurahay go'dhan aan eego wuxuu ku kacayaa gurigaas 800 800 800 horoscope soo sidii maya hadal ma sheegay isu sheegay waa shirkadeeda tan sheegaya oo warqadaad hayso keen way keen warqadaad adu warqadaad leeyahay waa taa wasi fiisi waa hadal habo shirkadaad ka shaqaalaha shaqaysa shirkadeeda baa wallahi weey kuma ba taqaanid waxa ka shaqeeya waxa ka shaqeeya waxaan gartaa markaan macnahe waxa aan qadaraaso eede aan qorsan ya aan demay al rayso hordhigo ya misaas ibn hayba wuxuu hayaa lacag iyo bagarad al iska yani gurigu inta yahay nidaamkiisa inta barer leeyahay markaasan markaa horaysa aan shaqala u tayay wadallah ha waxad waliba shaqalahay shirkadeed mid subax iska soo kalahay iyo mid kaptiis daba kalahay hadba saw soo kala horeeyaan ayuun bay u shaqeeyaan ha waa dowrada ay shaqaluhu ku soo galayo suumay taxan soo taxan kama qaadido uma yigtidii nidaamka ninkii ku haboon war le taas iska ma laga bilaabay taas waa seeska horeba waa yaa guriga sambalkiis hayso ha heele ha iyo kaas nuska ka bixinay waraalka wariga halka ku qoray waa warmuliin بقول بلي بقول بلي ايو صدقه بحلي واي هو الغدا دي وانا يرسم يسعد وانا يدي فارتياز ميد باوس كل ما غير لا واحد كورتا هذا هو مرقد بي مسدح وانا يا لو سي فيغي وانا هيستا اي سوده وانا هيستا واكر war wax qoranta ha shaqala ku shaqayn way ku qoranta waa fartanka qof waa fartan horta shaqalaha ugu weydiinay shaqalahayga ya fartanka say shaqayn war fartan qof war daala bar qof fartan bariga war yar ya ka baxa badahayga aniga dad ma wax shirkadeeda way way wax gaar ku nimid hadda hadal qalmo wada hadal way way yar shaqalaha ku sii baad kulli ya shaqalaha ku sii hadu ka hadal iyo roo dhalay aan iska ka waqftayna la waqftayna waqftayna ila dir waqftayna ha oo waqftayna ha ku shaqayn afartanka qof bay shaqayn afartanka saxay weli waan marba ka yiri wariyare wariyare kaani tiisu wariyare ila waa afartanka qof fashqaya afartanka saxay magaciidana waka ardaaba la yaa shaqada ardaaba la yaa aniga shirkadeeda waa reer dambari maya waa shirkada magaciid waa shirkada magaciid waa soo baabilaay maadora tiyana toosan baray isagana ardaaba la yaa maxaa ugu diiday aan fahan hadee anagu saddexda idide kala garan maayo dabcan idin mala kala dhaweysanayo waan gartay haa walba waxa uu haysa eede waxaan wajiyay marka aan wada hadlayno adigu dir hal baan naga ahan tabac wasay tahayba ma fahan war wax yeelay shaqala ugu afart shaqala ugu afart shirkadaadu waa arda arda mid kala samay guriga sambalkiisu soo kuma soo gaarno laptop ka waa ku haya ya waa ku haya xuska qaab xiliga gurigaas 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 700 waa tan qoran 700 weey gurigaas ala sambalkiisu aan waran
وانا كي ها ها واحد نورته ها شغاله ما يبقى كامل سوى انت الصوبه افرتك اسا يقول فيلم بابا مر بابا دان ديما افرتك انت ورنتي ها مر مر بعد انت مر مر بعد انت وانا مر بودي بابا هي ليش هو غدار وقفت وين سوي مرينا وين سوي مرينا هاي مدبك هاي لو مدبك سيدي يرشيقي هاي مدبك هاي لو شوك بارت شورتا عارف اللي قاعد يجي تشوفني مدبك هاي لو تنو ولا سنو شغين يبت اه تو ولا سنو شغين يبت تقول خذ دي نظام تو دي بل كو دي نو هي تو صح انت رايد انا خفت انا وانا خفت انا صح يا هيدا يلا خدوا هذا سير ما غير هاي وصلت هاي ان بعد دي شيقي بس مو مدبلنا مركينو ابو حبين كبيجي وان قلت كبير قروي الكيرين وين نو شغينين صح ninkii hadhowta aan keebno ha ya hawo qaadan de ma iyo nidaam iyo si kale ha hawarti sa meesha sharci baa yaal sa shaqa taa waan gartay qurba laga imaayo waan gartay ee sida ayaa inoo balana sa berina aan sunu baadu diray ka dhig ciidadana ha tibaa ka ogaanaysa sa waxaan saydin sheegay hadaan wax idin arbaabay ha rashad urtani kale yaa baabu laahi baa ugu horeeya waartay oo ka ha والله ولي بقى شوف اك ارغو شركه دا اردا ويا هندسه او كره لا لا ما شيكيان والله كنت قاعد اقول ما مسخاف مسخاف هي اللي الدنيا شوف هي انا هول يري اه غراني ورك قادو مركا هو هو ورك قادو كوري غير انا كوري هول يري ما لا انا ما شغالين كرو ما هو ورك بعد ليفل ايه هو ده هندنا ايدك انا مش كبير انا عناني وحل عناني صح ايي ليس يا بس دي حاجه تبرقول لكن ما انت قرتنيكا ايا او خريا باب الله بريدون كورا ايرا وحسوب الدشان يينا وحصول نظامتا شركه دماغ عيد ما كو شجرت يا ارض شركه دماغ عيد اللي انا قبل ادرتيده توسن با لا يراه لا هذا اول ما عيد وسكت ما راح الله يا دماغ عيد الارض يعني نيكا باب الله اللي هو خريا ايا هو خريا اي مرو اسكارك عيد انا توسن ادنا وقت فيك تادي وان كو خيدان ونو سوما انا هو خريا هذا هو نيكا او دغير وقت فيك ادنا وقت دميس وسان كو دبيا يقول ما حقا كرد ما ديغن دي انجينير ما ديغن با سي اسو دبيس افرت كان كو لاين هذا راه دبا يو هذا دغيسو انجينير مرو دغيسو مرو ودان انا انا كو خيدا دكا ودان انا كو خيسو هي ما شرك واحد انا حساس مرو ورغال كان واد غليتي شرك واحد انا مرو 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 ورت دغيسو انجينير انت كو انجينير وصلات كو ايوه هذا كما تشان دبا تشي واخ كتشري ما تشري واصلا وانا عطينا وروح شكنا ولو نقولي ولو نقولي ولو نقولي بكرة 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 masiif ka ku reebay dalwaas ka horta wax ku sheegay anu wax ku sheegay hadal aan ku tusay anaga ugu horeeyay baa soo dhameystay soo dhameystay haye anigu yeelnay haye aqbalina maayo kowrdi jambar ka dhicmay kowrdi imi kal jornaalka ku soo qoraya hadda oo maxaan yeeli doota dhigayso waa maxaan yeeli ayga boobi website kan ku qoraya in meeril kan geeliya ma yeelaya quraanka taa waa rax ma ku sheegaa website low journal kana jeegaysaa la yahay waxaan u dhiibaya journal ku soo keenay dhigaysanay halka fadhi miidiyuhu markii nijidadan loo dhigay sheegay ninkii wax laga dubay meel miidiyay bal biyaad u sheegaysaa bal waxaad noo sheegaysaa waradaba bidigaysan adan waan ku sheegay horta in la isku qaldamo maaha adduunka sharci baa jira sharaydku inaad wax walba iska ma qoro wuxuu sharci u qoraa warbaahintu wax walba iska ma siidayso oo cid walbada kama baraciso hada ma garata website kuna dawo xaqiiqahum bu soo daabacay soo qora hadaba hadaan loo haysweerin in caadi ah otomaat oo yeeliyam yeelmay badal horta dhageysu hadaba ku yeeliyam badal yeeliyamay maxal ugu yeeliyam maqrad bal weeyo waa lagu taxamay taxanka oo dhawr saddex shirkad baan ahayna ma wada marka oo waxaad waxaanu horeey horeen bay hayaa dabcan ha hadaba dhageysu inta asba haday suurtoobay oo suurtoobay waxa weeye caloosh uu shaqaysteyal baan doonanayaa sheega wax yihiin baan ku hadaba aan ku waran caloosh uu shaqaysteyal iyo waxaas cidna waxba ka qaadin maaya caalamka sharci baa jira sharciga iyo nidaamka hadii laga tagana de waxaan ku wadi waxba yahay baad noqonaysaa adiga laftigaa mid kale
شركه بعضها يستعين كرامة ذاك قادم هذا شركتها تكتب بقى عالم كلهم بعض أمك صار صعدة قبل يسي هذا وطلق أصلا هو صياع هذا تمر ويدو كتب محب وامري إذا جيت طبعا وحويه ماتنيه وحويه أنت هاي سنة ورد في تفتح سياج وحويه اللي إسكتك إذا يعني جاي ما يقرنني طب بيو نوم بالله الشيء جاي أنت أنا جبي يا أمي وابو حدود سنين وست حدود مرة كوا الصقيمة هذا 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 كورد وهذا ها دي لا درو سيده مو سي كان بسنه يورته لكن سي ودا واحد امنتا وحينا لو كلا شيغي ورته ما كانت امنتو مركا وي سو لامري وار انا هضبا انا امنت دا دوتانا ودي ودي شي بنو جي وار هضبا هيك دغيس كو دا وي ودي اسكو كو دا وار دغيس ورته ما كو كو دا اودي اه يورته دغيس بنو جي اودي وار هضبا دغيس اودي شي لوكي نيكن سو مو تيغي وي نيكن مو تيغي وي ها هضبا اودي انا كلا سارا ayaynu doonanayna ooday ino keya oo aqoon leh ino keya oo saddexdeena ina kala saaro ooday ha la u dambeeyo ardayni baa ooday ku noqoti ha ooday ino keya ooday ree kulli haa ooday baa ku xiray annagu tii yeyba ma arin leeyo garas ay sabab hadii rag waa weeyeen tii weeyeen wax weeyeen oo ee ugu wacan ayaa ka dhisay waan ka saddex shirkadood oo dalka jooga ha ayaa leey tartan soo ga tartan baan gashay hay saas ku haysa saddexdeeda ma loo kala sheegay aniga ay kala saara iyo ana ugu sheegay hortiis hay anigu waxa leeyahay baabulahi hay shaqalahay baabulahi buu hay wun baan nuqdo hay hay ninkaasi tuub nuqdo hay kaasi tiri buu nuqdo waan ka kuma qanacsani buu marka waxaan doonaynaa saddexdayada inaad deeb garaad baan ku soo bidno aqal baan ku soo bidno odaytinimaan kuugu nuugal haqti nuugal ma habadi inaan kala saartaa doonaa anaa idin kala saaray anaa idin markoodi way ku sheegay horta waxaan baan ugu soo horeeyay shirkadda ninka maqlay waa aniga gabigeeda ninka jornaalka akhriyay waa aniga iyaga nimalka ugu yeeray waa aniga imikun bay iska yiraahdeen de in ala u dambeeya booyi ul jibiyana waa mojiyodi de idin iska tag maan maqlayn iska tag maan maqlayn شركات هنا إذا أرداب عليها. كورة أرداب. مركا وحوي. أرداب عليها شركات. أرداب. وحوي. تجلس أساس الشيخ هذا وكل هذا يسويه ده أو أنت كلا سارسا. هذا ردوه كلا سارا يا. هو كان قبلش. هو كان قبل. آه هو. هو يقول لك سنت. أي. أقول استعج. أنا إذا كلا سارا هلك. باقي. ها. بعدين قال هو كان. آه. هذا هو توقع هاي توما. آه. أنا إذا كلا سارا هلك زوي استعج. أي. تنيجا. هلك زوي استعج. يا. ها انا يدك رساري وحنا يدك رساري لينكا وانك قادنا هي شركه دوي دورو سوان تابانيا سي جيست يا صدح دي نو سي جيست يا سي جيست نيكا سي باش غلي يلا بكره تاو تا شغل غلي وارش شغل غلي او انا غو هاي وروكي كبح سي جيست وي سي جيست سي جيست وي كاتاو تو وي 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 ها وي amaadu ku gajiri ha wagir wagir ku gajiri ama ay rasabadan warbaad ku gajiri taaba waa haba fulde marka aad warbaad ma sunnay aradna waran ku warma lamadi laba gud culba gudis ninkan aniga saas u yifeeray ba marka guushaan ala wasiin halay halay
مرق باتشيك سير قنتير وبساي وريارة قرطان وميدو ورما وريارة مين اللي مكاده يكون قناة دوني سير تيرو كيفه تيرو وريارة وعمل يشيك قرط وعمل يشيك تيرو كيفه أبو حقا ما نيجي يقول تينا إنا وكها ما نيجي وكها صيادة يجي أيضا وكر عسنا يسمع طبعا ها وحد له مكان ضيع ينتظر تيرو كي أورا تبي يشيك أي جدوى هو يبين أي ومد مسؤول غير معني وحلا كبات تجي أي ترتن باينو قلا اي ترتن كي تابش ترتن كي فر وان يا تو يا تري بينو قلا قلا تابش يا كدبي انا كون كانا هدا تو قلا هدا تري قلا مره هدا انت هبل لو قلع واي او تي اودغو يمي كو مو قي ساري با كو قلع لادي تي بها اسك لا لادي بين اي بفات اي تي بها حنو يلا وين اسك لا لادي ميني حا ترى هل بان لي شي اي قدر اسك ايمك هدا انو نكونو نما كي كنا نو ميني لي شي والله انا قلا لايا غبي غين لو سمالي لا بيل انغا معني يا قدراس لا شي ويراي ما والله لا لا حتى ما بني لو لي ماي مركا واي ما قرات ان دات كانوا صناعي اي ما فهمت اي مره ضيع عين كانت هاي وحا وي اني نو حلكينو عيبتنا قرسنا او دي ارغو انا تقرر هذا الى واد قرر انا واي محضر لك ورت ما فهمت محضر واحد يقول الله قدراس ورت وين ودا قادرين كونو قبسنا ورت دغيسو اي غوري صدح wa guri waxa la dhisay ay saddex sadex shirkado oo ka shaqeynaya ma fahmin ay saddex la dhisay ma maamul ay ila shirkadu saddex qof mid baa qadaras la qaadanaysay ay waxaanu kala qoraleyna maamul maamulka yahay wakiil tii markii hore ay shirkadu wanka ka dhigtay ha anigu maamulka yeelanaya ay shaqadana way wada leena ay qadaraskana way wada leena ay lacag tan way wada leena gurigana way wada dhisna gurigana de was waxa adigu shaqalahaaga soo gali kana ha gali mar hadan lacagta wada qadaras kana way wada leena way dhanta way dhanta waa saadi anigu way wada dhisna soo maaha maamulka ila bari orota way adiga hada soo way wada dhisna mar ha way dhanta way dhanta way way ha maadaygi mar hadan iska deynayno shi ha waraday cusur buu ha waxaan ku wada dhisnay waxaan usnay
استدلال تاي داتا وار اونس انت اس قبسن لهيده اه شغله ودا قا حوناتيه اه قولي اه دي ادغورا وار ورتو و هو ديسمو ها وا ديسمتي معلانيغا ادل ديسيا انا يران كو ترو وحان سيدي لا وغدي يو دني ها وغدي يران كو ترو انا كو يران كو ترو هي ورتو صدخ و مركي انا كو اتكنا اونس قبسن واي نين اوديانو غراب بدن واي و انا اتكنا واي صدخ دايي بو خلو غور سي جيست واي صدخ دايي من نو فيري من لو كوتيو من با لو سي جينا haddoo mar kale kamaran war youtube taan youtube aan aqtay waan is qabsanayba niki odayga aanu garaadka bidneeyaa saddexdayda ba taabno ma soo dubis suuranay hadana dabadeena waxaanu xal keenay dabadeena xal baan wada tiru gaarnay inaan wax wada qabsano waaniga interestiyay idii laabey waay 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 code marka horta waxa soo odayga asina weero dambeeyaa deejiner maxaad noo oran laad gurigiina naga soo yeegay taabar doolinay waay waa si wanaagsan war waa inaga horta way inaga hoos isugay waxaad yeelaysaa waxaad isugay ee waxba halka iska oran mayo ha waxa yeelaysaa horta daan ugu nidaam midaban waana maqna waana ku gwa ma daaman ninka oo degina deeyd kale saar waayo hadii la ka dhigo oo si waalayba oo sida yaray waxaan sayidin haya anigu qurbashoogu un hayaa arkana waan gartay waan gabiya marmar ka qaar arinka gabigiisa waa ka gabiya waa gabiyaa ana gabiyaa bal weeyo soo da waa gabiyaa waa gabiyaa gabiyaa ka xasil garowey maash waan gartay wuxuu yiri hadaas digeysin way wuxuu yiri indhow way abuurkiisa gabay maan baqadi maan baqadi waxa aan albaabka ugu xiray faan amura amura amarrada ilaah ba haye ma oran waa dheer waa dheer rag ba samayna awale mudal loo afriya haye hortu agaasimay yahan ururka keena haye in yar lama jiboodiyo tixaan ay ka hadli ay ka hadli midan abiye sheekii cidina aragti soo joogi soo joogi isagoo aleel qubatay iyo moodo ubax daatay ubax daatay balan ila xirkii ka furay maraqa awgiin awgiin ilgu yahay habeenimo ku arkay maashi maashi sidii roob leelkii doogun ku wada gaari wada gaari ama aad libaaxo wax badan ay cidlaa tiifi ay cidlaa tiifi wartan soo oofaha dambiye urka ka higoodo higoodo ashqaraar hadan loogu dhiman maaha anigi maaha anigi kul hadaa abuwaan tahay xilliba eega waxa jooga waxa jooga eed lama sameeyay hadhow eelka soo kaca soo kaca kul hadaa si aanada turkiya arami faalayso faalayso aflagaada iyo cay hadaa aadmiga u tiriso tiriso ama aad awaar iyo habaar meela ku ataagto meela ku ataagto kul hadduu anfaac iyo cuntiyo iibso kula gaadho kula gaadho agagaarkan dhow iyo hadduu ood ka bixi waayo bixi waayo ama aad ifiya akhriba ku asturaan weydo ku asturaan weydo abda maleha waxa kaaga wacan maadhu ma aqaan ma aqaan anfaac mid reebiya xusuusyaadu qara weyni dhaaxay midaan in lahayn ugu ammaaneen ammaaneen balaan eegno maantana mid baa suran afkaygii haye haddaan si hadalka soo ururiyo u bucda kuu taabto kuu taabto ama aanu jeedada dhex galo dhaafnay arartii arartii qaalintii abaartii waqtigii adag ka soo doogtay doogtay bahal aadnu iyo qaalintii oonku dili gaari dili gaari awlaada iyo qaalintii udayba raacaysay raacaysay ama teerka iyo qaalintan oonta uga soonay soonay qaalintii hugi nagu engegay loo arraday waayey waayey qaalintii adeed iyo abtii aabe lagu waayey waayey qaalintii rag badan awoodeed iilka lagu dhaafay lagu dhaafay qaalintii asaageen dhacaynu dib ugu soo aaray ugu soo aaray amba teemar baa lagu soo helay baa doon adag baa doon adag waa taayir maanaatay uga tumaara maara oo soo dhan baa loo lisiyay heradeedii heradeedii afarteedina soo qura deeqay aradkii aradkii ilaas nuur la iyaba ka baxay leef 15 badan 15 badan afrika iyo eeshiya tan iyo aasiyaba yaab yaab imika amerika iyo yurub aragtay guushi guushi arrimahan oo soo maray waqtigii eeb naga saaray naga saaray alxamdulillaah mooyaa ma jiro abi yar reer reer abi yar reer reer allah waa wax loo mahadiyay aragtidaydi aragtidaydi aakhira wax laysuma qabtay waa ifko qura waa ifko qura inta awrta iyo geel iyo ariga raacaysa haye ingiriis intii naga tagtay ayrashiya chayne ayrashiya chayne urdun iyo ukrain iyo intii qaarada u waraday waraday imaaraadka carabta iyo intii oo iska lagu sheegay sheegay intii aqalka ciideenan iyo aaganba u dhalatay dhalatay ama gabi adduunyada wixii oolba naga jooga jooga anoo aad ilaa aad weliba ugu adkaynaya adkaynaya waxa aan ogeysiinayaa erey laxaad weyn erey laxaad weyn dunduma aboo kuba dhiso waynu aragna waynu aragna inana aydha aydha tan iyo eega iyo maanta maanta itibina calal ayal iyo dowlad aamin ah aamin ah isma si uga dad kale aanu sahay suloobinay hay suloobinay suweediye soomaaliland araxdi weeyaan araxdi weeyaan diye soomaaliland araxdi weeyaan abba waxaan idin sheegay wadaatay intaas waa wax sheegu haye mid kale wadi sheegay haye waliba waa ashqaraare inaad mid kale idin sheegay haye maadaama aynu rag isku mid nahay ama bilsha ka imaado amaan soomaaliland joogi wada jirka miyi wada jirka miyi waa sidaa guriga usoo wada dhistay waa dabcan waaba sidaa hadda ma garanay odaygaan idiin sheegaya gamac wada jirka tanaasul maayo waa u tegayna hadda ma garanay waniga bad hore aqoonta la biday iminkana eedhe waa u tegayna odayga inoo geeyo odayga inoo geeyo in la arag boorta odayga odayga inoo geeyo odayga nala arag odayga odayga war tagna odayga odayga hayna la geeyna inoo geeyo odayga ha odayga waa allaga ma leedeysan odayga waa kan salaamu alaykum alaykum assalaam khayr ma xalashay allah khayr buu ilaahay hadda salaamu alaykum wa alaykum assalaam waniga maalintii dhawayd soo kaarnimi
يبلو وحي دمبي انا وحنا سيده تلا بحين وغيو سوجيد وتاو سوجي الله يرحم ماذا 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 سيجيد كاسي باش كل ماتي انا مر اون باي باش فغاي مايا اي دغاي سو ان اودي وحا وي وار ماذا ورت سيجوت دغاي ساي ورت دغاي سو ورت من دغاي سليم حيا وحنا ورت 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 هاي ورت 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 waxaan oran lahaa horta maalintii dhawayd si jeedkaad noo taabatay waxbay noo tarto waan is qabsan horta sidii baa lagu heshiin laakiin wixii dambe dadku iyagoo soo jeeda saacad aad u tabay loo tiniga lagu biday haadii soo jeeda haadii aad roog salaam war horta ninkaas uu waa laga dhahayaa taa may maqla horta odayaashii feeraad magaray anan dal ku qoto subax inama doono sibay wiir awde waan waxaan sameeynaa ya يا بنت أرفت كيم يا وين هو حوار يا دسمة يا دسمة هذا ما فين ما كاسلا سحات نوب الله ناي عرضنا عرضنا إسكسا يا ما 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 وحمق محمد وحمد وهاي محمد وهاي يا